مش حلال اه قفنا كدوميها جارية لوطة ورتينا وحال لوطة ورتي قفي وحطيس اي اهي ست ديمقراطيات اي اهي بعضي وحال فيلا يا كنتونا دا قبارة اي سوى خريستين وجريدو دا العركاية قفي لغبو ليستين وحرقوا اي جارية حتى صوماليين ميلو المؤمن جوغان اي قبارة اي اهي ودن كاتباتا اي سوى اي اهي بسم الله وكفى السلام الله عليكم يا لي وين دعلا ذا دون كمال كستو أجوكتان كسر دوا ذا ورباهين تكبه هذا ساوثن ميديا كأوبريشن أو سير رسمي اللوجو عسومي مالين تعيد الفطر وضن كإسويتر لأن حفلة بلارن أي قبتين أورك دل يرادة سما فلياشا برجع إسويتر لأن أيه جاميان عبد الله علي جرير يا ماركيسي قور لحشة سومالي ذا دل كإسويتر لأن أيه أنت بدن جارهان برجع إسويتر لأن إسقوط مادي حفلة دن isla markaana waxaanu jecelnaa inaan ka wareysano dareenkiisa ku qotoma iyadoo la rajaynayo in jaaliyad dhameystirana loo dhiso bariga Switzerland Dr. Abdullah Ibrahim Hassan Aman Dorey waxa taa madaxa guud ee xafada Koonfurta Soomaaliya ku soo maarkayse si rasmi ah ma arkayse dadka loogu casuumay ba tahay budig baad u tahay ma arkayse xafladaha ka dhaca bariga Switzerland aragtidaada ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay Ustaad Aadan markuu ku horeeyso aadi aada u maadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan teeda kale waxaan u arkaa ciidan ciid farxadeed maadaama ramadaanka uu dhamaaday Soomaalidu ku nooleyd bariga Switzerland sida canton St. Gallen canton Thurgau labada Abendsel iyo marti sharafta kasoo qayb gashay canton Chur si wanaagsan ay u dhacday aadi aadan waxa waa martisaad horta aad u jeedidba farxad ayaa kaaga muuqata meesha rag iyo dumar iyo caruurba doctor waxa jirtay in xaflada hore lagu qaban jiray meeshan balse laakiin warar warbaahinta soo gaaray waxay sheegayeen in aan loo dhamaan jirin xafladaha laakiin maanta loo dhan yahay Soomaalida qaybaha kala duwan taasi maxaa sababay baad isleedahay in Soomaalidu dhan ay isugu timaado maanta xafladan lagu xusayo ciidal fadriga ee diinta Islaamka loo faraxsan yahay maanta runtii istaado wax walba arin oo guul laga gaaray hadaad aragto rag dhalinyaro ah ayaa u kaco saas darteed marka dhalinyaradii hadda adiga aad magacaawday ayaa u kacay in ay isu keenaan intan oo qof oo markii hore fikir ahaan la kala duwanaa maanta fikirkooda meel in la isugu keeno oo qof kasta oo Soomaali ahna meel walba ka soo jeedo gobol walba ka soo jeedo waa ciidii ugu weyneyd oo la arko biryahan marka taasi farxad ayay noo tahay waxaana ka shaqeeyay dhalinyaro oo is-abaabulay oo runtii jecel Soomaalinimada marka waxaan leeyahay dhalinyaradaasna aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsantihiin ugu dambeyntii daawadeela waxaad inagala socotaan wareysigan gaarka ah ee warbaahinta ku bahowday Southern Media Cooperation ama warbaahinta loo yaqaano warbaahinta Koonfurta Soomaaliya waxaanu ku guda jirnaa wareysiga gaarka ah ee faraxa xafladda Soomaalida bariga Switzerland ay ugu farxayso Eidul Fitri doctor warar waxa jiray in jaaliyad la dhisaayo laga dhisaayo bariga Switzerland haatan waxaan arkaynaa gobolka Graubünden oo socda Thurgau oo socda Abendsel oo socda St. Gallen hadda ayaan joognaa oo xafladii ayaan u dhex fadhinaa arrimahaas xagee marayaan maxaad kala socotaan runtii waxaan ku sheegayaa gobolka Graubünden markaan fiiriyo waan ka qayb galay waxa ka dhacday doorasho xalaal ah qofka gudoomiyaha ee jaaliyada loo doortayna waxaa lagu doortay qof iyo codkiis ayay ahayd si dimuqraadiyad ah ayay u dhacday waxaan filayaa kantoonadan Ostschweiz la yiraahdo ama kanton St. Gallen waxaan filayaa insha Allah haddii laga shaqeeyo oo lagu daydo kantoonada kale sida kanton Graubünden oo kale haddii lagu daydo in ay dhisi karaan jaaliyad aad iyo aad u adag oo ummado dhan ay u dhan yihiin lagu wada farxo ayaan fila hadduu Ilaahay raali ka dhigo doctor laakiin dad baa waxay sheegayaan jaaliyad hore meeshan ka jirtay gobolka St. Gallen ma arkaysay jaaliyadaasi macnihii xaggey martay ma waanan loo dooran iyadu sida midda Graubünden oo kale nin iyo codkii doorasho xalaal ah macnihii maxaa warbixinood ka siin kartaa shacabka dalka Switzerland ku nool ee Soomaalida ah ee doonaya midnimada Ustaad Aadan horta taas aan ka saxo meeshan wax jaaliyad la yiraahdo oo ummad ay ku midaysan tahay ma jirin sida gobolka kanton Graubünden oo kale Soomaali oo dhan la isugu yeeray dadkii u baahnaa oo is soo sharaxayna meel banaan ah fagaaraha ayay soo fariisteen wajiyadooda la arkayay
qofkii laga guuleystayna oo horay u ahaa jaaliyada xilka ayuu sharaf la u wareejiyay kadib markii gabar ka guuleysatay gabadh inkastoo magaceeda hadda aniga aanan ahayn ilhaan ilhaan ay ka guuleysatay kii laga guuleystayna maanta ilhaan waa maxamed deeq maxamed deeq kii laga guuleystayna maanta waa ula shaqeynaya marka wax ummadoo dhan ay wada arkayso oo la doortay ahayd laakiin meeshan jaaliyad wax la yiraahdo kama jirin weligeedna kama jirin haddii aad wax maqashayna qof ismagacaabay waa uu jiri karaa laakiin wax jaaliyad la yiraahdo oo meeshan ka jiray oo qof iyo codkiis ku doortay oo la arkay oo xaqiiq ah ma jirin marka insha allah waxaan jeclahay qof alle qofkii u baahan inuu isu soo sharxo jagada jaaliyadda soomaalida bariga switzerland meer fagaara ha yimaado meeshaasna haddii ha la soo dhigo intuu u baahan inay issharxdo oo xilkaas qabtaan waxa waaye maarata meeshaas soo fadhiistaan si dimuqraadiyadda ha loo doorto codkeenaan siinaynaa qof alle qofkii la doortana ama dumar ha ahaado ama rag ahaado waa la shaqaynaynaa insha allah ugu dambayntii waxaad leedahay soomaalida bariga switzerland waxay u baahan tahay doorasho inay gasho oo xalaal ah ay guddoomiye ku doorato lala shaqeeyo ma arkaysa ul iyo diirka dadku ay noqdaan handi in galafis waxa ingiriiska uu yidhaahdo ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka soomaaliyeed dal iyo dabad jooga buyuq baayuqa ka jira soomaaliya aad ogtahay qaxootiga dabamadow iyo dadkii wax laga sugaayey oo hadda sida hadda switzerland oo kale oo jaaliyad mida aysan jirin waddankii switzerland bal iskaba dhaafay bariga switzerland xitaa ma arkaysa hadda aydan wax dooran maxaad ugu baaqaysaa shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankii switzerland oo qaxootiga ah dhammaantood ustaada waxaan ku sheegaya soomaalidii ostishvats aad iyo aad ayay u soo bateen runtii waxay u baahan yihiin gargaar ay u baahan yihiin waxqabashay u baahan yihiin caruura meeshan ku dhalatay in qur'aankii la baray u baahan yihiin af soomaaliga in la baray u baahan yihiin marka jaaliyad adag oo soomaalida midaysa waa loo baahan yahay taas waa kow tan kale waxaan ugu baaqayaa ummadda soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ciid mubaarak ayaan leeyahay waddanka dhibaatada ahaystan ilaaha ka saaraan leeyahay dowlad caadila ilaaha u dhalaysayaan leeyahay inta qurbaha ku noolna waa u duceynaynaa khaasatan inta swiiska ku noolna waxaan leeyahay ciid wanaagsan inta kanton sangalan abandsel iyo iisheeg maxaa la yirahda kanton turgaw iyo ostishvat garawbundan inta ku nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan noqda kuwii midnimada soomaalinimada ku dadaala insha allah marka khayr iyo caafimaadan u rajaynaya waxaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan ayaan leeyahay aad buu umaysan yahay kaasi waxa uu hadaa wadayaal madaxa guud ee saxaafadda koonfurta soomaaliya doctor cabdullaahi ibraahim xasan amaandhowre islamarkaana ah kaydka suugaanta soomaaliyeed maayaga maxaaga ah oo aan ku wareysanaynay madasha ama goobta xafladda lagu qabanayay munaasibadda lagu xusayo ciidulfitriga ee sanadkan 2019 ee ku beegan sanadka 1444 waa warbaahinta southern media corporation oo idinka soo salaamaysa magaalada sangalan gobolka sangalan ee bariga switzerland oo idin leh ciid wanaagsan doctore aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay waraysiga gaarka aad siisay warbaahinta ku bawday southern media corporation oo fursad kugu heshay ustaad aadan aad iyo aad adaa u mahadsan iyo warbaahinta southern media corporation ama warbaahinta koonfurta soomaaliya kulankan kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaato daawadayaal nafta la isu dhiibayo laysma siine ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa ciidama le eh janatul fardowsa fardowsa Come here.
ومجدك كسوب حيسا وسمال فرارهدا ومجدك كسوب حيسا وسمال فرارهدا يشيبك تايك بكاسو يشيبك تايك بكاسو يشيبك تايك بكاسو يشيبك تايك بكاسو وانت برباتي تغلق وبعد يوم بعدي سعدك Ishi buktai kubikaso. Ishi buktai kubikaso. Ishi buktai kubikaso. Wada barbati dagal kau badiyo. Babi istadok ishi buktai kubikaso. Ishibuk tai kubikaso Wada barbati dagal kau badiyo Babi ta'aluge ishibuk tai kubikaso Ishibuk tai kubikaso Ishibuk tai kubikaso Ishibuk tai kubikaso Wada barbati dagal kau badiyo Babi ta'aluge ishibuk tai kubikaso Kikabayo, Wamugdiga kaso bhiisa, wasamal farareda. Wamugdiga kaso bhiisa, wasamal farareda. Ishibuktai kubikaso. Ishibuktai kubikaso. Ishibuktai kubikaso. Ishibuktai kubikaso. Wata barbati dagal kau badiyo. Ishibuk tai kubikaso. Ishibuk tai kubikaso. Ishibuk tai kubikaso. Wada barbati dagal kau badiyo. Babi istadok ishibuk tai kubikaso. Ishibuk tai kubikaso Wada barbati dagal kau badiyo Babi ta'aluge ishibuk tai kubikaso Ishibuk tai kubikaso Ishibuk tai kubikaso Ishibuk tai kubikaso Wada barbati dagal kau badiyo Babi ta'aluge ishibuk tai kubikaso Kikabayo, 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 Kikabayo,
دقاك سو بحيسا وصمال فرا دهيدا ومك دقاك سو بحيسا وصمال فرا دهيدا عيشي بكتاي كوبيكاسو عيشي بكتاي كوبيكاسو عيشي بكتاي كوبيكاسو عيشي بكتاي كوبيكاسو وعطا برباتي تقالك وبعد يوم بابي سعدوك عيشي بكتاي كوبيكاسو عيشي بكتاي كوبيكاسو عيشي بكتاي كوبيكاسو عيشي بكتاي كوبيكاسو وعطا برباتي تقالك وبعد يوم بابي